gaari ku xasan aan in jirnaa la ku dhaawacmay hal qof meeda gudaha ku jira hadii waa lag soo saaroya mootada inta ku dhex jirtay lama sheegin laakiin maama ka dhaxkeelnays maamada si ku dhaxkeelnays markii dambe ka aamus bajaaj gaas aan u jeedi wiilka wada ila iska boodi oo aas ordelaagis dad kale ilay saarnaa ila tahay ma fahantay iyo wiil meed meeshaan hadii yaal waxaan u maleeynaa qof meeshaan maraa inaas yahay inta la xaqiijiyay shan ruux ayaa geeriyootay tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gawaarida nuuca xamuulka qaada oo soo fariin goostay uu dulmaray mooto bajaaj iyo sidoo kale gawaarida nuuca raaxada oo ay saarnaayeen dad shacaba khasaaraha oo aada u xooganaa ayaa durbadiiba waxaa halkaas soo gaaray laamaha ammaanka gaar ahaan ciidamada taraafikada iyagoona bilaabay u gurmashada dadkii halkaa ku geeriyooday oo baabuurka hoos galay dhacdadan ayaa ka dhacday dhabarka dambe ee xerada ciidanka afasiyooni ee magaalada muqdisho islamarkaana khasaaraha xooggan uu geystay gaariga nuuca xamuulka qaada oo fariin goostay waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka agdhawaa goobta uu falka ka dhacay oo la hadlay warbaahinta mooto bajaaj waa marka qaata mootada bajaajka gaarigan waxaa saarnaay gaarigan kale marka mooto bajaaj iyo laba gaari waa gaariga waxaa saarnaa nin jirnaala ku dhaawacmay hal qof meeda gudaha ku jira haddii waa laga soo saarooyaa mootada inta ku dhex jirtay lama sheegin laakiin maama ka dhexkeelinays maamada siay ku dhexkeelinays markii dambe waa ka aamusay sidaasaa wax u argaanay wallahi khasaara hadda lama sheegi kara laakiin hadda indhehe waxaa saaro ilaa ula ogyahay hal qof meed ah iyo hal qof oo dhaawaca dhaawaca waa la qaada laakiin meedka gudaha ku dhex jira wiila hadda la soo saaroya gurma degdega loo fadinaya marka xilli salaadan u socda aadi anigoo dhankaasaan ka imaaday baawarkan waxaan arkay oo bareega soo goostay oo mooto oo soo jiidaayo indhehe waxay qabteen wax kaloo ku jira ma sheegi kara bajaajkaas baawarkaani sarkaalaa saarnaay waa laga bixiy bajaajkaasaan u jeedi wiilka wada inaas ka boodi oo aas ordelaagis dad kale inay saarnaa ila tahay ma fahantay ad iyo wiil meed meeshaan haddii yaal waxaan u malaynaa qof meeshaan maraa inaas yahay asa dhan waa jijaban yahay ana waa fiiri waa dultay intaan keliyaan ka aqoonsaday maanta masiibadaana waddadaan ka dhacday taas sababteedana waxaa iska leh jikaboontahan oo mar walba oo waxaa lagu samaynaayo baaritaal ma fahantay adi oo waddadii laisku xayiraayo waddadii isku xayirmaa baawurtan weyn oo xawliga oo ku soo socda iyo bajaajkan oo war u maqlayni waxyaa isdhex galeen adi intaan arkaya intaasay ahaadi ugu dambeyn guddoomiyaha degmada waaberi ayaa isna falkan ka hadlay isagoo sheegay in dhowaanahanba ay ka shirayeen sidii loo yareyn lahaa amaba loo xakameyn lahaa gawaarida nuuca xamuulka qaada ee isticmaala waddooyinka xilliyada ay dadka shacabka socdaan isla markaana sheegay in digniin kama dambeysa ay ka soo saari doonaan gawaarida xilliyada shacabka ay socdaan dhex wareegaya waddooyinka magaalada muqdisho dhagaxaantan hoostooda rabnaa inaan qaadno oo ambaarno marka dadka hadda dhimashadu waa hal qof oo dhimasha iyo laba qof oo dhaawace intaasa ilaahay noogu yasiray wixii kale waxaa faahfaahin dib aad inka soo sheegi doonaa waxaan rabaa marka gurmudkiiaa socdo gurmudkaa keeb qaadano aan isku gurmino gawaaridan dee maantaa ka hadlayni inay afar saac habeennimo ay socdaan waxa waaye qaladka waa gawaaridan waaweynka maalin walba saasay isha ugu dhacaan laakiinse waa lala xisaabtami doonaa insha allah taraafikadan ku wareejinay marka waxaa waaye masiibaha meeshaa ka dhacday aan isku gurmino dadka shacabka waxaa raa dhagaxaanta in la qaado baawarka in la gediyo wiishaan dalabnay gobolka waa noo yimaadeen qara allaa siiyo taraafikada iyo gurmudka gobolka ayaa noo yimid hooshana ilaah noo fududeeyay hadda waa ku guulaysnay ootadii waa soo bixnay gaarigii waa ka kor qaadnay gaarigii weynaa alxamdulilah ilaah noo yasiray cabdiqaadir maxamed c b a muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet